ragga toos la yaab ka badna aragnaa in professor ka soo baxay wuxuu yiri intay soo taagay sideed kelmadood markii wiil baa laga qabta wuxuu yiri feras tali gefer mantiga waxa soo process gareeyay ministeriskana waxa soo process gareeyay central council kuna wuxuu ku qotamaa general institution then taas budget ka dawladda halka marku marayo midigta oo saaray suuq ka da arabintaas ku filan macnahe ninkaasi wuu maray marka waa laga qaaday oo den ninka laga soo baxay meeshii